18 February qaraar sabdi ayaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay isbahaysi la baxay la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda. Isbahaysigan oo lagaga dhawaaqay deegaanka Dayniile xilligaas oo xarun u ahayd wasiirkii hore ee amaanka qaranka Maxamed Qanyare Afrax ayaa ragga isbahaysigaas ku dhawaaqay. Waxay kala ahaayeen Maxamed Qanyare Afrax, Uuse Suudi Yelaxow, Bashiir Raaga Shiraar, Cabdinuure Siyaad, Cabdishukri Cumar Finish, Cabdirashiid Ilqayte, Bootaan Ciise Caalin. Inkastoo kolkii dambe ay jiraan xubno kale oo isbahaysigaasi ku soo biiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maxamed Dheere iyo Cabdi Qaybdiid. Markii isbahaysigan la aasaasay ayay xubnahaasi ka hadleen ujeeddada ay u sameeyeen, waxaana xubnihii ka hadlay ka mid ahaa Maxamed Qanyare Afrax. waxaa lagu yiri dhulka miina geliyaan, waxaa lagu yiri saraakiishii dilin, waxaa lagu yiri aqoon-yahanadii ay dileen, waxaa lagu sheegay calaamooyinkooda waay afduubku, shaksiyaadkana waa la yaqaan. Marka hor dhicina waa lasoo sheegaa shaksiyaadka naftooda. Gargaxisada dagaalay ku jirta Soomaaliyana waxay rabtaa dowlad islaamiyaan kusoo rogaynaa ay dhexeen oo midda Iiraan iyo kuwa kaleoo meelo kale joogo kalaa iyo Taliban. waana la yaqaanin ismuogeysi karaana ma jiro. idinka waxaa idinku cad journalista dadkii iyo raadiyaasha iyo websaydyada inaad ka cabsanaysiin, maadaama idinku inaad ka cabsanaysiin aad ogtihiin inay jiraan waa ogtihiin oo been laga sheegay. yaa geliya miinada, yaa laaya dadkii aqoon-yahanka ah oo saraakiishi, waxaa dilow haya idinkuba sheega, idinkuu sheega laydinma arko hebelaa dilayra dadaan haybtooda la garanayna aad dila ayaa dilayin. marka argagixisadu waa jirtaa, nin ismuogeysi karaana ma jiro. waxay furteen maxkamado, afkay duubteen, dadkay dilaan, xabsiyaalay suubsadeen, dadkay tartuureeyaan, waa la yaqaan, nimaan aqaanina ma jiro. Muuse Suudi Yelaxow oo sidoo kale xubnaha isbahaysigana aasaasay ka mid ahaa ayaa isaguna tibaaxay fikradda iyo ujeedada isbahaysigani ka dambaysiin la sameeyo. anaga barnaamijka horena waxaan ku tala jirnay in dalka wax looga qabto oo hayihii mataqaanaa nabadgelyo lagu helo. haddii barnaamijka hayihii mataqaanaa dad badan walax ka dhexeeya waay. hadda anakale markay hubaysnaayaan nahay wasiirka keliya ma nihin, waa jirinaynaa inta kale oo dalkooda iyo dadkooda u shaqayna. shaqadaan iskaa wax u qabsan waaye, waa waxayihii mataqaanaa la rabo in dhibaatada dalka taalo dadka layska dilaayo oo wax ku oolkaa jananaa la dilay, nima saraakiilogaashaa la sareyaalaa la dilay, hayaha Cabduqaadir Yaxya gurigiisa loogu dhacay, maalinta Cabduqaadir Yaxya maydkiisa anduugayna ayaan sheegnay falkaan inaanan ka yarin ilaa waqtigaasna waa daba joog. waxaana daba joognay inaan midowno ee falkaasi wixii ku kacaayo la daba kaco. waxaan ognaa idinka inaad ka cabsateen oo ka cabsanaysiin wixii halkabaad sheegi karinana, intaasoo xornimo daraa maxaa keen. anaka waa nacaysiin, waana xogatiin, waxaa irtiin inuu sheegtiin hal limoon telefoon miu dirnay. haddaad markaas iga dhaafi weyso waa dagaal inaan lahaa maajo kuwaan waaba idin dilaya boqortay idinka buyahay xornimo dalkaan lagu nool ajaaniba imaa weysay oo ayaa kuwii oo dadka mataqaanaa deeqda siinaya imaa waay. qaxootigu waxay noqotay iyo waxay ayaa mataqaanaa abaarihii in ayaa mataqaanaa qofku soo gurbata la waayo dalka imaan karta, waxaasoo dhan dadka ka shaqaynaya waay. waxaan daba joogno cumar finish oo ka mid a xubnaha isbahaysigan sameeyey isla markaana xilliga wasiirkii arrimaha diinta iyo cuqaafta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada isbahaysiga ka sukoo la dagaalanka argagixisada ay ku hoos laaban tahay in dadka adeegyo ay u qabtaan, gaar ahaan dhisidda iskuullada, waddooyinka iyo biyo nadiifa in dadka la siiyo, iyadoo hogaamiya kooxyada Muqdisho arrinta aan looga baran. inta karaankeenna wax u qaban doono dadka sida maxaa la yidhaahdaa iskuullada, culimaa udiinka, dhismaha maxaa la yidhaahdaa waddooyinka, helitaanka biyo nadiifa, waxyaabahaas annagoo ragga mas-uuliyiinta halkan isugu yimid ah inaan iska kaashanno ayaa maxaa la yidhaahdaa ujeedadanu ay ahayd, iyo waxa dadka intaas loo raadinayo dhibaatada ku ah oo u keeni kara argagaxa iyo nabadgelyo xumida. waxaad og tihiin idaacadihii Muqdisho haddii aad tihiin, dad badan oo la dilay inaad tibiseen, hase yeeshee waxay idaan raacin marka aad tibinayseen dadishi. marka haddii aan iswarsanay waxaan isu sheegnay
dilkaasu waa mid ka duwan dilalkii ama dagaaladii la arki jiray ee ka dhici jiray Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha midooda maxkamadaha Islaamiga ee magaalada Muqdisho Sheikh Shariif ayaa ka hadlay isbahaysigaasi iyo mowqifka maxkamadaha xilligaas oo magaalada dagaal uu ka bilowday waa ku dhawaaqistay isla isbahaysiga maalinkii la sameeyey. Waxaad ugtoon tahay dadku ay ogsooyihiin maxkamaddu inay istaageen nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed siday doonaan lahaa ahaadeen inaan dadku noo kala soconayn oysan noogu kala soconayn fikirkooda iyo aqoontooda iyo darajadooda iyo haystooda inaysan noogu wada soconayn noogu kala soconayn nin walbana ay tahay inuu ka faa'iidaysto nabaddaas walow hadowbaha ku ahaadee maxkamadaha Islaamiga ah. Waxaad ogsoon tahay falalka dambiyeedka dhacaya dadka caadaysta inay yihiin dadkii 15 sano ummadda hoos taagnaa oo fal dambiyeedo kala duwan samaynayay falalkaana ayaga ayaa ka dambeeyey si ay mashruuc gaalo oo lacag ay ku helaan ay u raadsadaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed loo haayo oo maxaakimta Islaamiga ay hayaana ay afkooda ugu wasakheeyaan maxkamadaha Islaamigana qofka ay mataqaanaa ay qabanayaan oo dambiyeed u qabanayaan ama qofka dambiyeedahana waa lasoo qabtaa maxkamada la joojiyaa markaas kadib marka la xukumo ayaa lagu fuliyaa wixii ciqaab oo yeesho sidaas ayaana looga maqtoon yahay xoolaha ciqaabkii u shaqeeyaan waa nidaamta arrimahaasina waa arrimaha ay been abuur oo ay samaysteen ayagoo ku raalli geliyahaya cadowga islaamka iyo cadowga soomaalida. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah culimada uu diinka gaar ahaan la aaminsan yahay in maxkamadaha qeyb weyn uu ka yahay ayaa isaguna cabiray fikirkiisa ku aadan isbahaysigaasi iyo waxa loola jeedo. Marka hadda warkaas kolay waa inaan wax ka jirin waxaa ku garanaysaa nimankaanu wax badan iyaga magaalada 15 sano ama 16 sano joogay oo mas-uulaan ka naha lahaa waxyaalaha noocaasana maaragtay si oo baalki NSS nimaha lagu raadiyaa markii hadda la helana waxa weeyaan si sahlana lagu qabtaa laakiin ummaddii dhammayd oo ayaga maarta ay ka dhasheen ama mas-uulka u ahaayeen inay yidhaahdaan arrintaas darteed oo meelay joogtan aan la aqoonina ku baabi'inayna horta arrintaasu waa arrin caqligeeda oo ay u muuqato inuu foororo. Marka midda kale anigu kolleyba waxaan u dareemahayaa haddeed cadow badanaan leenahay oo dowladda iyadiina burburiyey ummadda iyadiina burburiyey ilaa intaasna inaan waddanka aan dowladu ka dhismin raba marka xarbigii ahliga ahaa in lagu soo celiyo dariiqo kale oo cusub oo maaragtay mabdaiyan loogu yeerahayo ama argagixisaa laba dirre loogu yeerahayo in ummaddii lagu soo celiyo si aan ummaddaanu aysan dowladnimo iyo maamul iyo kala dambayn iyo khayr aysan u helin waxaa yaroo ay maaragtay intii fidnadu jirtay ay samaysteenna ay maaragtay ay samaysteen laga baabi'iyo oo ummaddii markaa saas loo galo oo xarbul ahliya dambe lagu soo celiyo aad moodaa in laga shaqaynayo. Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo ah wasiirka horumarinta reer miyiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha ka baxsan isbahaysiga iyo maxkamadaha iyagu carabaabay ama muujiyey ra'yigooda ku aadan isbahaysigan iyo sida ay u arkaan in xilligan argagixiso Soomaaliya ay joogto. Waxaan la sheegayaa argagixisada hadaad maqashana argagixisada hadaad maqashaa wax argagixisa la yiraa maahane waa hadal siyaasiyad oo galboobka isu isticmaalaan oo diinta muslimka loogu talagalay marka warkaas oo kale in la yiraahdana maaratay ama lagu mujtamaca Soomaalid maanta loogu dhexgabadana maba ahaba kulli muslim baa la yahay in Soomaali baa la wada yahay wixii jira in laga hadlo oo nabadda ammaanka la sugo oo qofka muslimka ahay dagaal uxun geli karaa ma waxaanaan kale waxbu deli karaa sharci lagu qaadaa jira maxkamadaa jira iyo qofkii wax qabta waay marka nidaam in la soo celiyo haddii ay doonayaan oo ay dacadka magaalada ay nabad ku soo celiyaan may dowladda maxay u hortaagan yihiin ayagoo dowladda se maxaa ku qasay inay sheegtaan uur baa nahay iyo gruub baa nahay iyo argagixisaa nahay wax ay sheegeen marka wax iska faalsaa moogta macnade waxaa wax laga hadli karo maaha marka yacni waxaa noo muuqata nimanka caynkaa sheegay inay yihiin niman ujeedadooda ay wax kala tahay ummad ay doonayaan magaalada xamar inaana nabad noqon bay marna doonayaan taasaa ka muuqata. Dagaalkii bilaabay 18 February oo 4 maalmood soconayay ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 36 qofood iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa 9 kale waxaana badankooda ayaa dad rayid oo waxba galabsan kuwaas oo ku dhacday rasaasta dhinacyadoo isku ridayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada ku sugan magaalada Baydhabo waxaana dowladda kaliya arrintaasi kaga qayb qaadanaysay baaqyo ay soo diraysay
baarlamaanka Soomaaliya oo laga fadhiyay inuu xukuumadda caayay isku saaro arintan ayaa xilliyada dagaalada u qaraarayeen waxa talaabo aan qaadin. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa 18kii Februari kolkii dagaaladu ka qaraxeen kulliyaddii jaalasiyaad wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho waxa dhinacyada dagaalamaya oo qaarkood xilligaasi xildhibaano iyo wasiiro ahaayeen u soo jeediyey baaq nabadeed. Walow dagaal wax ma taro wiilaa ku dhinta wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanaa walaalaha inay dagaaladu ay joojiyaan labada dhinacba ee wada hadal un waxa allaale wixii difference soo jiro wada hadal lagu saaro ayaan ka codsanayna. Maanta Soomaaliya ayagoo u naxariisaaya dadka dadweynaha Soomaaliyeed iyo caruurta iyo haweenka iyo odayaasha ayagoo u naxariisaa inay dagaalka joojiyaan wax allaale wixii khilaaf soo jirin ay ka wada hadlaan ayaana ka codsanayna labada dhinacba. Dagaaladii ka dhacay kulliyadda jaalasiyaad 18kii Februari ayaa hakad galay kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha qaarkood ay bilaabeen dadaalo nabadeed oo ka dhacay hudheelka Biis ee magaalada Muqdisho iyadoo xabad joojina la gaaray. Inkastoo maxkamadu xabad joojinta iyagu ay sheegeen inay aqbaleen, haddana isbahaysigii la baxay la dagaalanka argagixisada marna afkiisa sooma marin in xabad joojin ay diyaar u yihiin oo ay aqbalayaan nabadda. 22kii bishii Maaj ayaa mar kale dagaal culusi waxa uu ka qarxay deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa ku faafay deegaanaadu fara badan oo magaalada ka mid ah, waxaana la isku isticmaalayay hubka noociisa kala duwan, iyadoo dagaalkan oo markii hore ka bilowday Bashiir Raage iyo Abukar Cumar Cadaan oo ah laba ganacsade islamarkaana isku hayb ka soo jeeda uu dhex maray ayaa kolkii dambe u xibsibtay mid labadii isbahaysi waa midoogii maxkamadaha iyo isbahaysiga la baxay la dagaalanka argagixisada dhex maray. Waxaana dagaalkan ka qayb qaatay dhammaanba xubnaha isbahaysiga la baxay la dagaalanka argagixisada oo uu ku jiro Maxamed Cumar Xabeen Maxamed Dheere oo isbahaysiga mar dambe kusoo biiray. Dagaalkaasi ayaa sababay inay ku dhintaan dad aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 100 qofood, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 200 oo kale. Waxaana dagaalkaasi ka hadlay sida isagu u arko iyo qaabka ay tahay in argagixisada loo wajaho. Maxamed Cumar Xabeen Maxamed Dheere oo isagu ku jira isbahaysigaasi waa haddii argagixiso magaalada Muqdisho ay joogtee coalitionka marka lagu dhawaaqay nimankaan ujeedo qarsoonay lahaayeen qorshay lahaayeen waqtigii ay qorshahooda soo bandhigi lahaayeen lama gaarin. Mar alaale markii coalitionka lagu dhawaaqayo in arrimahooda la fahmay arkeen iyaga ayaa weerarka soo qaaday. Hadday weerarka soo qaadeenna marka u horeysa waa la caabinayaa, mararka kalena waxaa soo bixi doonta meelo la taarjid garayn doono, shacabkana loo sheegi doono haddii ilaahay yiraa. Laakiin hadda arrintu iyaka ayaa si kadisa kusoo qaada weerar, sidaa dagaalku laba maalmood u dhaca labadi maalmoodna iyagaa weerarka keenay. Wax hadda inta la qorsheeyo coalitionku qorsheeyo ha lagu duula la yiri ma aha. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isaguna ka hadlay fikirkiisa uu ka qabo dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho oo markaasi lagu eedeenayay xubno ka mid a wasiirada dowladdiisa inay lug ku leeyihiin argagixiso. Haddii la dagaalamaya laasab argagixiso waa shakhsiyaadka haraadsani, laakiin inay dadweynaha madaafiic dhex dhigaan oo caruur iyo haween laayaan oo hantida dadweynaha baabi'iyaan oo guryaha dundumiyaan, anigu uma arko argagixiso la dagaalan. Haddii argagixiso la dagaalamayaan shakhsiyaad la yaqaan wiy la tahay shakhsiyaadka haraadsani waxay kala helaan bay leeyihiin habayse iyagu rabaan inay iska dagaalamaan oo iyagu islaayaan weyeen dadka dhexdiisa ku dagaalamaya inta magaalada ka baxaan oo meel baadiya oo cidla isla tagaan. Dee qola lix bakti ha jiido qolana ha adkaato. 7 May ayaa mar kale dagaal lagu hoobtay oo faraha lagaga gubtay waxa uu ka qarxay deegaanka Siisi ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa dhex maray isbahaysiga la baxay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale midooda maxkamadaha, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu xumaa ee magaalada Muqdisho soo mara 13kii sane ee ugu dambeysay. Dagaalkan ayaa dagaaladii hore kaga duwnaa iyadoo rasaas iyo madaafiicdu habeen iyo maalin ay dhacaysay, waxaana dadka reer Siisii loo diiday hooy iyo harsiimo. Madaafiicda ayaa sidoo kale ku dhacaysay goobo ka fog deegaanka Siisii iyadoo ahayd mid aan loo meeldayin meesha lagu ridayo, mararka qaarna ay u muuqanaysay in madaafiicda shacabka layskaga ridayo ciday doontaa ku dhacdee oo ula kacay noqon kartay. Ilaa 180 qof ayaa dagaalkaasi ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay dagaalkaasi ilaa 390 qofood.
قدوميها ميدوغا محكمة لها شيخ شريف أياك ورمي عدة قادنة مسؤولية دقال كاسي يددك فراها بدن مساكين دا وعبق لبسن يقريوه دا اللقو الله ومدافير اللقو قراعي حلي قاركو دا يجيفين هبين وحالا رعانا يا إسلامي شيطانيقا وقعان صدي إنو مصطفانا ومدى صوارده وحيالي وانا قراء أيوة الإسلام ومحكمة لها إسلامي يكم بهين ولوغو أدريقا يومد صوماليا إن أي مصطفانا باقية نمسك كل شيء أدوكت هاينا إن أي مصطفانا مجالدا نحية تبصنا أي إسبارك ويستين ومدي وحالا بسوائي ويهورتا جنائين وانا قاطع يا مسؤولية دا غالية وحاسدها سوكالا مسؤولية دا غالية بدك صوكو باي أو العقل صوتي أو مرايك كويوغو هرايانا يا مسؤولية دا غالية أو لورا عنا بدك الواتو بقى لنا عكلا بشير راقي شيرار وكبدا إسبايسيق الله بحي لدقالان كارقج حسادا أي إسو كاد لفكر كيسكوا دان دقالادا يعلادا كاسو عصبونا دا مقالادا مقديشو غارهان دقالادا يقودن بي يدقان كسيسي إسوغو بشير شاقي إن علادا يسال بلاران تاي أين سيسو عندون تو مرد دقالادا ويدعين ويقوهي نفسو عدان ورطا قدر إلهي يسيد إلهي وقبو جلهي ورطا gacanta ilaahay horta ku jirtaa in colaadu ay dento laakiin colaadu colaad saalan ma aha horena waa sheegnay colaadii meedna ma aha laakiin waa colaad mataqaana dad dal leh ama dad dhibaato dalkan ay u geystaan rabaan wada waayo 22 kii May ayaa dagaal u muuqday in la soo qarsay waxa uu ka qarxay dhowr jiho oo kamid magaalada Muqdisho inkastoo dagaalka culayskiisa waa barigii uu ka bilowday agaarka number 4 iyo taleex dagaalkan ayaa sababay in isbaahisiga dagaalanka argagixisada laga eeytaan loornaado iyadoo ciidamada maxkamaduhu ay la wareegeen hudheelkii saxafi gurigii Cabdi Nuur Rasiyad iyo gurigii Cabdi Shugri oo isna halkaas ka tagay sidoo kale 13kii May ayaa mar kale maxkamaduhu weerar ku qaadeen aagga suuqa xoolaha iyagoo gacanta ku dhigay aagaasi waxaana xigtay in ay qabsadeen dadana deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe arintan ayaa waxa ay muujisay in maxkamadaha ay siisay awoodii badnayd ee magaalada Muqdisho inay maamulaan iyagoo gacanta ku dhigay garoomada Dayniile Ciseley Takada Cilcade degmada Balcad iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho gudoomiyaha midowga maxkamadaha Sheekh Shariif ayaa shir jiraayid qabtay waxaana sheegay in maxkamaddu aanay duulaan ahayn cid kasto la shaqeynaysan ay soo dhaweynayaan waxaan bulshada caalamka ugu u sheegaynaa in aysan jirin cid aan duulaan gaar ah ku nahay cid walbana aanu la macaamili doono sida ay noola macaamisho cid si gaar aan ma taqaana colaad aan noola dhaxaysan aysan jirin in aan jecelnahay in aan danaheena ka tashano cidna aanu wax u dhibin maanta dalkeenu waa burbursan waxaanu baahanahay nabadeenii iyo sharafkeenii iyo mudnimadeenii inaan ka shaqeyno madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay baarlamaanka isagoo sheegay in maxkamadaha wada hadal uu la furayo isla markaana hoggaamiye kooxdii magaalada Muqdisho wasiirada ahaan jiray waxa ku dhacayeen wax iyagu ay geysteen labadii dhibac oo ku dhalaalay magaalada Muqdisho iyo dalalkoodii gunaanadka isbaahisiga la dagaalanka argagixisada xubnihii ku jiray waxa ay noqdeen xubnihii wasiirada oo xilkoodii waaye laga qaaday iyadoo qaar ka mid ah xubnahaasi baxsad ahaan ay u joogan magaalada Jowhar qaar ka mid ah xubnihii isbaahisiga oo wadanka ka dhoofay iyo qaar ku jira qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo aan dhaqdhaqaaq sameyn karin waa taariikhda barnaamijkaasi gaarka ah oo arrimaha Muqdisho ee dagaalada lagaga hadlayay
waxa inoo soo socda dheer qaybood kale oo habeenada soo socda dhacdada ku dhegaysan doontaan iyadoo qaybaha xiga ay noqon doonaan. Sidee beesha caalamku arrintani markaas ugu hadashay? Maxaa dhibaato iyo wanaag labadaba dagaalkani u geystay? iyo maxay tahay tallaabada arrintani xigta iyo halka iminka la hegsanayo?